shirkan jaraa'idka si wada jir ah u qabteen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Haldoor Axmed Abakar Maxamed iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa waxay ku shaaciyeen in si rasmi ah loo shaacin doono natiijada imtixaanka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland maalinta Sabtida 16ka bishan aan ku guda jirno. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay waxaanu ka waramay waxyaabaha imtixaanka shahaadiga sanadkan dib u dhigay iyo sida wasaaradana ugu dadaaleen in ay ka gaadhsiiyaan sanad dugsiyeedkan. Dhinaca kale gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka waxa uu fariin dheer u direy waxaanu jecel lahay inaanu runtii maanta halkan aanu ka cadayno ama aanu sheegno waqtiga imtixaankii qaranku soo baxayo ee sanad dugsiyeedka 2017-2018. Hadduu ilaahaydmo waxaan jecel lahay 16ka bisha oo ku beegan maalinta Sabtida fooday nagu soo hayso in imtixaankii qaranka Soomaaliland aanu ku dhawaaqno kii dhexay iyo kii saraba. Waxa kaloo intaa uga faa'iideysanayaa waxa weeye waxaana aan ku beegmina runtii oo sugeynay Alxaaj Wasiir Cabdillaahi oo imanaya runtii maalinta Jimcaha. Ayaan jecel lahay inuu Sabtida lagala qayb galo oo ku dhawaaqno imtixaankii qaranka. Waxaan runtii soo jeedin doonaa oo warbixino fara badan sanadkan uu ka duwanaa imtixaanaadku sidii hore. Dhinaca kale gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranku waxa uu fariin dheer u diray dhammaanba dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah ee diyaarka u ahaa inay qaataan ardayda sanadka ka baxaysa fasalada dugsiyada hoose dhexe ee gelaysa fasalada dugsiyada sare in si rasmi ah u qaadan doonaan wixii ka dambeeyay maalinta Sabtida. Iskuulada dowladda iyo kuwa baaya gaarka ah waxaan u sheegaynaa inay ardaydii foomoonadii diiwaangashadeen laga bilaabo Sabtida 16 aan wax dambi jirin haddii ardaydii iskuulka ku soo xaadiriyaan oo ay u bilaabaan duruustii natiijadiina u yeedhiyaan. Waxaan u rajaynayaa runtii Soomaaliland ugu bashaaraynayaa caloladeegu waa Ilaahay u helkii hadda sanadkan laga bilaabo waxaynu ku mitidaynaa tayeynta waxbarashada. Arday waliba ardayda soo socota waxay ku dadaalayaa inay aada uga taxadiraan wixii sanadka dhacay oo ahaa moobilada iyagu inaanay ku soo noqon sanadka waxa weeye moobilo fara badan kaysas wax odhana waa soo bandhigi doonaa wixii moobil imtixaanka lagaga baabiyey oo inta badanna xafiiska imtixaanku naxariista kama tago ardayga moobilka lagu qabto lagama baabiyin imtixaanka oo dhan waxa laga baabiyin maadada uu moobilka galay. Waanan sheegi doonaa waxaanan rajaynayaa ardayda sii hordhici maayo bishugu hortiina imanaysaa iyo waalidka xaaladduna way fiican tahay wax balaayi ma jirto. Gabagabadii agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Haldoor Axmed Abakar Maxamed ayaa shaaciyay in dhammaanba wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ay soo gabagabaysay in dugsiyada sare ee dalku ay ku qalinjabiyaan 3 sano. Waxaanu tilmaamay in dhammaanba dugsiyada ka howlgala dalku ay ku qalinjabin doonaan 4 sano oo keliya sida u taala nidaamka shuruucda imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Nidaamkeena waxbarashada iyo siyaasadeena qarankuba waxay noo jeexday nidaam cad oo ah qaabka waxbarashada. Dugsiyadeena hoose dhexe waa 8 sanadood, 4 sano hoose iyo 4 sano dhexe. Dugsiyada sarena waa 4 sano. Saasaa markaa siyaasadda qaranka ee wasaaradda waxbarashada ku qoran. Laga bilaabo maanta, horena inkastoo wasaaraddu go'aamo ka soo saartay, laakiin waxaan kale maanta ku xoojinayaa laga bilaabo maanta inaan sanadkan la aqbali doonin dugsi sare oo 3 sano lagu dhameeyo. Gudoomiye imtixaanaadkuna la fadhiyaa imtixaan laga qaadi doonaa ma jirto. Marka waalidka iyo macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyadaas, inta badan dugsiyadaas waa dugsiyada private-ka, waxaan leenahay dugsiyadaasu inaanay ardaygana khasaarinin, qarankana aanay markaa mushkilad u keenin. Marka aad iyo aad baan ugu adkaynayaa, waana go'aan wasaaraddu soo saartay. Waxaana rajaynayaa ujeedadu waxa weeyaan tayada waxbarashada si loo xoojiyo, in ardaydu waqti isku mid a marka ay dhammeeyaan dugsiga sare si imtixaan isku mid a maadaama wasaaraddu ay ka qaadiso uu cadaalad iyo sinaan u noqdo.